sida aad warkaba kula socoteen waxaa magaalada Hargeysa ku xidhnaa muddooyinkii u dambeeyay Saciid Maxamuud Gahayr oo ah nin qoraya oo cilmi baare madax banaana hal abuura isla markaana ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta tan iyo laga soo bilaabo 20kii bishii August ee 2016 ilaa iyo hadda Saciid waa eedaysanay ku xiran xarunta CID-da ee magaalada Hargeysa waxaana ninkaasi quraaga ah loo haystayay kicin dadweyne iyo markaasi warar been abuur ah waxa dibana oo markaa haysta Saciid Maxamuud Gahayr oo u xiran yahay maamulka maraarka caasimadda magaalada Hargeysa saddex fadhi oo kala duwan oo maxkamadeed ayaa haatan dhacay oo ay qaaday markaasi maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa waxaana maanta baaqday fadhigii afraad oo la filayay in lagu soo gabagabeeyo xukunkaasi markaa muduc iyo madaaciga ah ee u dhaxeeya eedaysane Saciid Maxamuud Gahayr iyo dhibanaha markaasi ah maamulka madaarka magaalada Hargeysa Cabdi Casiis Ibraahim Ciise oo daacad loo yaqaano oo laftiisu ah nin suxufiya oo madax bannaan qoraayana ah markaa ayaa la socday tan iyo bilowgii xariga markaasi Saciid Maxamuud Gahayr waxaanu wax ka weydiinay bal waxa uu ka ogyahay xarigaasi iyo fadhiyada kala dambeeyay ee saddexda ah ee muduciye madaacaleyda ah ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa markaa ay qaaday wixii markaa ay soo bandhigteen ama ay ku kala doodeen labada dhinac ee muduc iyo madaacaleyda ah oo kala ah Saciid Maxamuud Gahayr iyo maamulka madaarka magaalada Hargeysa taad Xasanid Maxamed Baashe sida aad sheegtay weeye Saciid Maxamuud Gahayr waa dacweysane ka dacweysane ah marka kiis ay dhibana ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhibana ka yahay gaar ahaan maamulka madaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Hargeysa oo marka ka yahay dhibane marka Saciid maxkamadda la keenay 20kii bisha ayaa marka la xiray Saciid 20kii bishii August sideedaad ayaa la xiray iyadoo marka sifo sharci ah marka la xirayay aan loo marin Saciid Maxamuud Gahayr maxaad uga jeedaa sifo sharci ah aan loo marin sidee loo qabtay sidee loo xiray waxa loo xiray marka aynu ka hadlayno in qof la xiro amba lagu soo eedeeyo dambi qofku waa wuxuu aanu leenahay dastuur qaran oo jideynaya sifada sharci ee loo xiraayo qofkaas waa tahay sifada sharci ee loo xiraayo qofkaas marka xeerka jideynaya hadii aan loo marin waxaa la yiraahdaa sharci dar ama sifo sharci darro ayaan loo marin marka sidoo xeer baa jideynaya marka marka xeerka lama raacin baad leedahay lama raacin iyada oo aan loo dirin waaran iyadoo waaran maxkamadeed oo garsoore soo saaray iyadoo loo raacin ayuu la inta ayaa ciidamada xiray kuwaas inaba sugida mise kuwa shookiyada ee booliska ma waxa xiray oo markaas oo lagu xiray xarunta dambi baarista xagee laga soo qabtay Saciid waxa laga soo qabtay isagoo jooga suuqa isagoo iska jooga oo aan waxba ogeyn wax wara oo uu ogyahay aan ayuunbay ciidamada u yimaadeen oo dhagtiya dhabanka ay qabteen oo gaaray ku rideen oo way qaateen oo waxay geeyeen xarunta nabad sugida ee wulaahada ku xireen maxamed haa ilaa xarunta nabad sugida ilaa hadda ku xireen yahay sifo sharci darro marka waaran oo maxkamad laga haystin may jirin garsoore sidaan u sheegnay marka taa laga yimaado maxkamadda la keenay aan la celiyay maxkamaddii markay u furantay waxay yimid markaa cidda xidhay ee dacweynaysa Saciid ee dacweynaysa dhibanaha noqonaysay maamulka madaarka ayuu markaa noqday waxaana markaa lagu eedeeyey dacwadii markaa
صدح فدي أي نشأني صدات أذكبا شيكتي بعرف بعدي صدح داس فدي فدي جوه الريوح ها حشدي إهدا أو إهدا لو أخري أي مركا إهدا السنة إهدا هالوجو مركا دا إهديني وحاي هاينون وجوه وين على بقضب أو إنه عرب كل فن أوكي عند ذويني يوربين أبورا وركا وركا برامونكا يوكوك عندها ملك يعني محكمة وركا بين أبورك أيك عندها مركا ولكن عضيما مركا كسعودية بارد أو أي مركا ولا بارد يا مركا لسوا دعوة قفكا بارد با مركا كسعودي حاشدة أدنى دواء حاشدة ومحكمة قفكا مركا كوجل يكون بلعبني محكمة دي سي دعوة دعوة دي مركا لا بلعبي بارد با مركا على قلي بارد أدهن مركا لغو سوتشي دي بنو سوتشي دي أي لغو باري إنه سعيد كي هاي مركا أدهي سنة ولا بارد مركا فرقي لبان بارد يوحي صوص عرين يوحي هلين أي مركا لغو قبط فهي باري يا باري محر اللي انت باري سي دم بارستا سي اي دي ده حرونتو سي اي دي ده باري سي حرونتو سي اي دي ده مركا سعيد وحي أنك هاي مركا قرال با سعيد لغو هيا أو اللي هي هاي ورر باد كوبين أبورتا اكمل هين قرال أطفع في السي أو كلت أه مركا أمانك مداركا يو مركا باق عدد أم بديغانك ومدار كفر ديو أيام مركا لغو هايست مركا بقعدي وراقها موية لفافية ومركا سعيد قري ومقعيش كوة قرناهي أيام مركا لغو إيدي سودو كلابين أبور إنو وسير كي هرأي وسارة دا دولست يهودا محمود حاش عبدي ومركا إمي كان عاوسيك وحتويري ها ولو ريقي صدح بقولو كنو مليان أو دولار سبقولو مليان أو دولار أو لو ريجي. مركا يجو حي مركا حاشدة إيدا لوجو إيديني إنه يريس إنه يسعيد أي مركا إيدا يدبنه ولا هي سعيد وح مركا شيء أو كبين أبو رنيا إنه وسير كي هراء دولست يا هو ذا إحنا يمكن وسير كما دحته يده محمد حاش عبدي ومركا العكس دح بقولا كنا لو ريجي إسكي لكن سعيد وح الشيء والله صديم يدو شيء تقول ليستو هاي معي ده تبغى حلو وريج معي ده واحد ولو وريج ولو صدبي ولو صدبي كده كان كويس لكن سعيد سدوا شيء ذي أنبا مركة أنبا عدان دون توه حياة هاي إنه لو وريج وسارد أهان كل مركة صدح بقول أو مليون لغو قياس العكتيس ومدارك لسيجي سوق موسين سوى لسيجي ومدارك لوري وحاجة تقولون كي مدارك هو كوب لغو بلارني لغو سمين يي مكادير كوي أيا لوشي ده أيا لوشي ده تبقى مكا محمود محالو محمود حاشي عبدي محالو قصيد خيا تدحضر بقول يكون هدي ونور هنتي قرنا هيد وددقناي مدارك وباحضي واللوغة قاعدي دستور كنتا وقولي هاي ومحاق اللي تميش كنتا استقل لفتي سودان بكامار ديقاي سعيد سودو شاقي وكوان دعوني يكو مركا اساق دودي سعيد وحو شاقي انو يلو ريكتاو ساردو لكن مو أرانين وولون صدي وسيركو يمولون سنتونا لو ريقي دينا للبالار سيقاس مركا وحو شاقي حقا دنبا مركا قرال لديسا أو مركا لغو حيستا إنو يري تسيليك إنت لغو ريكي يلوكا وكاها اللي مركا ساسوك وغو صوت داري إنو وسيركو لو ريقي سادح دار لغو حيستا مركا ساسي مبين وور باه دي جرتو وقضب شرعي أو أي تهاي مركا إني كتشوابتو مركا قرصورك إيا مركا الرمال لوسو قبيني لكن هي مدة وجوين واحد تاعي إيه ذا لقى إيه ذا هنا يبين أبوه كعند ذوين وقرا هذا الله فافنا يور سعيد محمد جهير نحرك سنقعبتها وقرية هي نحركيش مقال كقرية وضد مركا دجن تيجان ككهر يا رئيس المدار تذكر لقيت كعيي لقى يا تذكر كهر يا رئيس المدار كعدي بتاعي كقبانك إمك للدركي ده لقى كعيي لقى المدار ك salaahan saciid wuxuu ku sheegayaa in ardayda oo kale markay iskuulka imanayaan masallaha kale iyo deerulkan ay isku soo waxbarasho doonayaan oo aanu u baale lahayn iskuul intay soo wareegayaan oo kale in waqti uu ka dhaco iyo xaq inay u leeyihiin waqtigi ay helaan de meel ay soo dhaxmara kama madaxii soo jeedi lahayn madaxii soo maray dadkaas markaa oo sidoo saciid sheegayo qoraalkiisa markaa ku sheegayo markaa saciid ma wuxuu u jeedaa madaxka soo dhaxmaraan dadkaas meel ay maraan ha loo sameeyo isagu u jeedaa
oo markaa leeyahay si ardaydu ay waxbarashadoodii iyo markaa ay u helaan amba iskuul ha loo dhiso oo iskuul markaa si ay maaragtay aanay habsan iyo baaqasho iskuul aanay ugu dhicin dadkaas ha loo gurmado marka isagu saas uga jeeda dad cabasho sameeyay markaa oo ka cabanaya markaa dadkaasna qoraalada ugu markaa ku jiraa oo qoraaladiisa oo soo sheergareey oo waxa ka mid ah xiyaabaha markaa ma qoraal muuqa ma fiiriyo muuqaalaba ama kreedka ka mudaharaadaya oo maqaalo uu qoray oo maqaalo uu qoray oo xagee ku qoray maqaalada meeshu ku leeyahay Facebook leeyahay Facebook ayuu ku markaa qoray waa qoraal guud oo markaa iyo video uu sheergareey oo yaa tahay videoga saxafiyiin baa duubtay laakiin isagu soo sheergareey wuxuu ka hadlayaa videoga videogaas wuxuu ka hadlayaa dad cabanaya oo markaa ka cabanaya markaa arinta mudaharkii laga dhulka laga qaaday dadka meel kale la siin oo awl cilmiyan loo sameeyay inaan la siin ba iyagu markaa dadku ku andacunaya ay ku cabanaya dadka iyagu saasay ku hadlayaan dadku inay cawdaan xaq ma laha maxaa markaa halkaa ku jaban waa waxyaabaha lagu eedeynayo ee ilaa hadda lala yaaban yahay amba kiiskiisu u socdo marka eedaha marka la eedeeyey labada qodob marka lagu soo eedeeyey been abuurko kale waxa ku jiray oo kale 300 milyan marka laga yimaado Saciid Maxamuud Gaheer inuu waraaqo kale oo afka Ingiriisiga ku qoran uu digniin ah oo u diray shirkado marka ka adeegta amba isticmaala madaarka oo ay ka mid tahay shirkadda Ethiopian Airlines oo uu leeyahay markaa oo uu markaa qoraalka lagu sheegay Ingiriisiga inuu yahay qoraal oranaya madaarku amni maaha iyo wax noocaas marka ma adeegan kartaan qoraalkaana Saciid sidaynu soo sheegnay marka dambe wuxuu ku andeeyay doodaya isaguna inuu qoraalka magaciisa ku qoray inuu qorna qoraalkaana magaciisa kuma qorna baaridda siday markaa CID-da iyo markaa xarunta baaridu sheegaysana way ku waayaysaa inuu leeyahay qoraalka ma cadeyn karaan kumuuna qorin Saciid bartiisa oo waxyaabaha kale ku qoray marka isaga qubisa been abuur u muuqdaa marka af Ingiriisiga ku qoran ee leeyahay shirkadda loo gudbiyay laftiisa ayaa kalsoonidiisu yar tahay ayaa deha sida Saciidna iska deedifay waana maxkamada markaa soo Saciid loo yar hadli maayo adeema ahna Saciid loo yar loo qabtay oo doodaya oo loo yar sharciya marka shan loo yar baa u doodaya Saciid oo marka dacwadiisa ku jira labada kiisna waa ay ahaayeen in dacwada marka ka dhanka ahna cadeymo oo dacwad sharci ayuu marka isagu isaga difaacay difaac sharciya ayuu marka isaga difaacay cadeymana marka uu keenay oo waa sababti maanta loogu balansanaa gabagabada kiisa maxaa maanta baashiil xaqooda waa go'aan marka ka soo baxay markii aanu tagnay oo loo sheegay inay xagga marka tahay oo qareenada maanta markii dacwada la qaadi lahaa intii aan la baajin ee la isugu yimid maxkamadda gobolka waxaa joogay ciidamo badan ciidamada waxaa ka dhex muuqday hoggaanka howlgalka ciidamada qaranka Soomaaliland hoggaanka sare ee ciidamadu muxuu maxkamadda ka qabanayay ku sugnaa hadii amni la ilaalinayo amniga waxaa shaqo ku leh ciidamada nabad sugidda booliiska maxaa hoggaanka ciidamada keenay maxkamadda uu isagoo weliba dadka qaar celinayay joojinayay waa maxay sababta maxaa faragelinta intaa leega ciidamadu ay ku soo sameynayaan arrimaha maxkamadda iyadoo waayadaaba laga cabanayay xitaa inta taliyayaasha shuukiyadu ama booliisku ay faragelin ku hayaan garsoorka iyo meelaha howlihiisa lagu hayo maxay kula muuqataa hoggaanka ciidanku howlgalka ciidanka ee sare horta ma sheegi karno sababta markaa keentay hoggaanka ciidanka laakiin uu ka dhex muuqdayeen hoggaanka ciidanka sidoo kale ciidamada markaa jooga maxkamadda ciidamo saayida oo aan ahayn kuwii maxkamadda ugu talagalay amniga ilaalinta ama sidii caadiga ahayd oo isagu horseedka ahaa Saciid Maxamuud Gaheer waa muwaadin aan dambi cad lagu hayn waa eedaysane xaalkiisa maxkamad baa gacanta ku haysa qof khatar ku haya amniga iyo xasiloonida Soomaaliland maaha hore looguma baran in badan buu wax qorayay macalin wasaaradda waxbarashada ka tirsan buu ahaa nin qoraayo buugaag badan soo saaray buu ahaa maxaa keenaya salbabaha iyo awood muujinta intan le'eg ee maxkamadda madaniga ah kalifaysa in saraakiishii sarsare ee ciidamadu
أي كهول قلام محمد باشو وحا جرتا وحا إلا موقع تاني قاون عدة أمركا لبنهوية وحا قران كتمريد سومالان بين الدول بسيبا مامل كمدارك وحا دنبيو أو مركا دستوركو حتى تشديني إنو قفكني دنبيلي وياهي ما ها دنبيلي سعيد محمد وإذا يساني وليبا لغوها يستو رأييس وحو قرأي sida ku cad barta facebookiisa marka laga tago wararkan kale aan la cadeyn karin la leeyahay waxba la soo qoro magaciisa lagu qoray waa ka tay en marka aynu taa ka tagno en waxa kale oo jira en run ahaantii en dawladan ahmed maxamed maxamuud siraanyana en ay ku caan baxday in la iska qabto oo la xiro en nimanka warfadeenka ah een wax kasto ay sheegaan iyo dhalil kasto ay leeyihiin baa waa lagu degdegayo xabsiyada lagu guraa imika maalintii 15aad waxa magaalada burco ku xiran ahmed muuse maxamed oo sakaare loo yaqaan oo marka lagu haysto eedeyn ku saabsan inuu faafiyay marka warar kicin iyo dhiglasideen oo amniga iyo xasiloonida wadanka een khalkhal gelin kara maantada qoyan ee aynu joogno waxa magaalada ciil afweyn lagu xiray laba nin oo baahda saxaafada ah oo digmada ka hawlgala maxamuud abdi bare nin la yiraa iyo sadiiq maxamed oo laga qaaday qalabkii ay warka ku duubayeen qaarkood qalabkii sida uu loo sheegay gudoomiye ku xigeenka ururka soolja ee suxufiyiintu ay ku bahoobeen Kayse Axmed Gacale ee magaalada Burco ee ka hawlgala in la jabiyay qalabkii ay ku hawlgalayeen isla mar ahaantaana xabsiga loo taxabay iyaga oo warbixin ka sameeyay xaaladda deegaanka ee degmada Ciil Afweyn oo sida aynu ognahay ay abaaro ba'an imika ka taagan yihiin oo ka dhisaalan yihiin arin xun oo fool xun oo xasarad culadeed ahna ay dhawaan ka dhaaday ee walow haatan gacanta lagu hayo oo waawanteeda lagu guda jiro een hadana si kasto ay tahay ba had iyo goor hale maxaa keena in xukuumadda Axmed Maxamed Siiraanyo oo xilligii ay mucaaradka ahayd aad uga hadli jirtay xuquuqda muwaadinka xuquuqda xurriyadda qowlka iyo xaqa iyo xuquuqda warfadeenka baahinta warka een maxaa keenay inay sida taban had iyo goor hale ugu degdegto een awooda u goynta iyo xirida waliba aan sharciiga ahayn ee sifaha sharci loo marin ee dadka wax qora ama warbaahinta ka shaqeeya xabsiyada loogu duubo loo xiro ama jiraa'idkooda loo xiro ama meelay koolgaan loo xiro een maxamed waxay u muuqataa een sharci baynu leenahay iyo dastuur kala dambeyn baynu leenahay nidaam baynu leenahay waxaad moodaa een si inay ugu amaanantay dawladdu inay garsoorka kor u qaado oo isbeddel weyn ka muuqdo haddana marka garsoorka deel loo imanayo waa marka sifo sharci loo soo maro isbeddelkee ka muuqdo kara garsoorka Soomaaliland ee dawladda ay qabatay isbeddelkee ka muuqdo sawtan meel walba cabashadu ka jirtay garsoorayaashii is-caasilayaan ee fargelinta ka cabanayaan kaga imanaysa hay'adda fulinta kaga imanaysa xeer ilaalinta kaga imanaysa taliyayaasha booliska maanta maxkamaddii ay joogaan ciidamadii iyo hoggaankii howlgalka ciidamadu maxay tahay madax banaanida maxkamadda ama garsoorkii cadaaladda ee dawladda xusiinaya lagu amaani karaa muxuu yahay horta marka fargelinta ciidanka iyo dawladda laga yimaado garsoorku wuxuu qaadaa cadaalad buu qaadaa waxaanu ka shaqeeyaa cadaaladda marka isaga loo keeno ee waaranka sifo sharci loo soo maro wuxuu isagu mas'uul ka yahay garsoorka maxkamadda iyo sida mar garanaysaa marka dacwadaha loo soo gudbiyo inuu ka xaqsooro inuu ka garsooro iyo dadka markaa garsoorayaaba waxa ay noqdeen dadka markaa imika dee dowladihiina soo dhaafay marka laga yimaadiyo garsooradii markaa jiray ee waddanka dad da'yar ah oo aqoon leh markaa si xaq ahna markaa u soorta oo wax cabasho ah oo markaa ka imanaya iyaga dacwada ay qaadeen ana ilaa hadda ay jirin laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeye ka hor dacweynta habraaca qofka loo qabanayo sida lagu soo xirayo eedeynta qofka sida loo eedeynayo intaan maxkamad la keenin in la xiro sifo sharci darro in lagu xiro in
حوك يمر كالو أديك سد عبورين وقفك لقول حد قد بحوك قدسي شخصي يا شخصي قا هاي شرفتي سي سيف الله مري لا ده هاي سيفه ده تان لمرينا ده وحمان تعب وحط هاي نين وحقرة أريمها فاقدة كهضلة رنيرة متعلمة مسؤولية ورفديانك قابك شيخ ماذا يسو بندق ورالك سوتي ديمها دليشة أنشها إيا إلى لنتا حقوق دا لين عيادة إسعين كرا إسكو ليلي تركة ورالك مركها اللي تبيني إيو حقيقة دو دا إياك اللي حلحات أهانتا لعدوين كلفتو دا حلية دا اللي قوشرو هول قبطك ورفديان مو سحوفي جين إيا سحافة دين مالا أوران كرا إياك قلو دو وحي أبال خيبان oo ku dhaqmaano ilaaliyaan dastuurka iyo xeerarka ka farcama ee inuu yeelay maxamedow markaan anigu ka hadlo ray ahaanteeda taas ma yaban oran kara dhibta ugu weynay iska horkeenaysa dawladda iyo marka dadkan xurriyadul qowlka iyo saxaafada iyo magaran saaxriyada madax banaan ka hadla ma yaqaanaan qodobada sharciga ah waxa wanaagsan dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo marka uu qeexaya 11 qodob baa ka hadla xuquuqaha siyaasadda lahaanshaha ganacsiga shakhsiyadda muwaadinka haday noqoto saxaafada haday noqoto xuquuqda qofka 12 ka qodob iyo shuruucda ka farcama miyaan la baran oo dadka la barin oo in xukuumadda ku dheeda xil baa ka saaran inay distoorkan halkan ku yaale warqadaha ku qoran iyo xeerarka ka farcama inay dadka barto dadkuna bartaan xukuumadduna ku dhaqanto oo hawl kasta oo la qabanayo ma intaan la qaban kan la eego miyaanay waajib gudasho xukuumadda iyo shacabka waa loo baahan yahay in loo bandhigo oo la baro oo weliba xilka ugu badan ee xukuumaddu leedahay maanu ahayn oo saxuufiga qudhiisa la baro ha way tahay inta aanu kamarada qaadan inta aanu ka hawlgelin deegaanka warfaafinta oo la oran karo wax xasaasi mararka qaarkii waxa jira dacwado soo noqnoqda oo ah tan saxuufiyiinta ka dhanka ah waxa iyagu geystaan iyo waxa markaa iyaga loo geysto waxa jira xeerka saxaafadda oo marka qabyo qoraal ah dastuurka marka la isku dayo in la dabaqo laakiinse marka dabaqadiisa loo hawlgalo qabyo qoraal lagu andacoodo waxa muhiima qofka saxaafigihi in uu yaqaano xaqiisa uu isagu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay wadanka xaq buu isagu ku leeyahay isaguna xaq buu wadanka ku leeyahay tusaale ahaan 12 qodob 22 ilaa iyo 23 ka bilaabmaya kuna dhamaanay waxay ka hadlayaan xuquuqaadka qofka iyo xurriyadda tusaale ahaan marka aanu imika iyaga u galno maxaa ka qusayn kara amba qofka xuquuqaadka ugu muhiimsan ee saxafiga iyo ay yeelan karaan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 23aad wuxuu qeexayaa xurriyadda madaxbanaanida ree dhiibashada saxaafada iyo warbaahinta kale waxa uu leeyahay muwaadin kasta waxa uu xor u yahay in uu raygiisa ku bandhigo qoraal hadal muuqaal suugaan amba qaab kale oo xeerka waafaqsan oo looga marka xeerkuna jideynayo qaabka hadii aanu marin isagana dee marka hadhowto xeerku dee afin maayo xisayn maayo oo ciqaab baa ka dhalata xeer kasta oo la dhinac maro ciqaab baa ka dhalata xeerku waa qodobkii dastuurka xeerku wuxuu oranayaa ma la yaqaan xeerku ma qoran yahay xeerku qoran yahay waxaana iska leh xilkiisa iyo faafintiisaba guddida marka garsoorka iyo marka cadaaladda sidoo kale marka qofka qareen qabsashada istifaacida iyo waxyaabahaas oo dhan waxa marka ay tamiinka marka loo qofka tamiin la tamiinanayo ayo salaam meel lama yaqaano imko kale qofka marka la eedeeyo qofku ma garanayo sidoo isu difaaci laha xeerka ciqaabta iyo hadii ay bahayd mayo iyo ciqaabku uu yahay iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay waqtiga ayaad moodaa inuu iyaga dhan yahay xilliga aynu ugu talagalay barnaamijkeena soo gunaan 2-3 xiri oo ugu dambeeya oo biyo culusta maxay ahayd doodada doodayda waxa weeye
إن بلشاد الصومالي لان صحفي قراء إيو عد كستا ومركا مواطن أي إن أي براتو إن أذيك سيغا شرعي إي مركا حق وليه هي كحق لوليه سيدو كلا إن أو برتو دستور كتموريد الصومالي لان وحكو تشرا جوجل أو لغيه ليه دستور كتموريد الصومالي لان أو صومالي إي إنجريس باكو قراء سيدو كلا وحيرك عقابته اللي جه ليه أو قرن أو بين الكارت كيا سدوا كلام مركا وح برن كريا أو وتيج كريا محكمة ده سق أو دعوة ده لجي السنة حقنا قلنا إنه لجيستو مركا دت كينو إنه يكبر على ركسنا هذا سيب صحفيين تأيي قرايا ذا إيه دت كمركا سوق بيا أو كلا ورمة إن مركا ما ده ده يا شعب ورحية مركا مسؤولية ده من واحد هاي سكست حير كست يمركا ندام كست إنه يجوه ركان سمت هدي أيجو هو جالس سلمان بلشاد أنت هذا كله حكومة أنا مركها ويكو قبسنك حكومة أنا ويكو قبسنك وحيكو قلتن تهاي هدي ترشي ها ويد أرني شرعي بان كلنا تود شرعي مركها مركها ملورن كرا حكومة تقول ليدو هنا كل قنطة دستور كم بلو بهني ما دام يدو عيد هاي هدي مسؤول كا هاي الوحى شعب هو إيك مضي إلى عارين تا قانون كا يكو دقن كيس هاد جل دقديسو دردوريسو أرن كيس محاضر مري هذه حكومة كل رقم ويدا شروع ده تلقى ويا لي أودك ملقى في الكرائن هلك أرن كوي تقولي تهاي دوردو أرن كوي نقول رقمه شعب كي صحفي كي أنت لما حمد باشو واحد شرتاء مهما صومالي ده ترى هذا حير الأول حلوبة وحير كعيسى كطلع حير الأول حلو الحلوبة واحد معنيه ده تاي كهدي يعني كوجد ابنه أو إنارد حية madaxweynaha haya aniga waxaan noo dhaxeeyay labadayada kala xil iyo xakamayn ba siinaya waa ka waa tahay madaxweynaha kaasi ku qoray waa iyo kutumaato iyo muwaadin kuba waayay kaasi waxa uu ahaa abdi asis ibraahim ciise oo daacad loo yaqaano waan quraaya waan caawa ka wareysanay xariga oo marka xarunta siyaasadeed mudada dhowrka birooda ugu xireen yahay قرا سعيد محمود قحير أوني قرايا علمي باري مدح بنانا سوغان يهانا اسلامر كانا كاتيرسان وسارد وحبراشدا يو تعليم تساري سومالي لان تاني يو لاباتنكي أغس لابدا كوني يو لحية طبانكا حرون تاسي كو ايضاي سناعا أو كوشي لامان تانا اي باقتاي محكمة دي اما فردقية افراد محكمة دا قبولكا أو لفلييين لوسو قبقبي يو دعوة داسي waxaa kala oo barnaamijka ku soo qaadanay niman kale oo suxufiyiin ah oo ku xiran degmada Burco iyo degmada Ciil Afween adbad ma tan tahay walaal santay maxaa